أنا علم هدية صحيح يقدر سوى له قام يبلغ أنا علم مهدي صحيح يقدر يقول هذا نبينا أما وكذا يهي إله بأمان سبحانه وتعالى يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا إله بكير سبحانه وتعالى إلهي وحقوق بشاري نبينا صلوات ربي وسلام عليه إنه يهي عدة dadka ugu fadli badan in uu liwaa ulxamd gacantiisa ugu jirta ala lisaan nabihi sallallahu rabbi wa salaamu alayhi inuu rasuulkeena isaga sheegtay khiyaar min khiyaar adilla iyo ahadiith iyo quraan iyo wax walbo culimadu ay ka soo wada hadashay nimankii diidana way soo hor fariisteen si walba lagu qancin hada goor baa waxa dhacday raali ahada wadaad awr iska wato oo reer Muqdisho ah oo awr iska wato yaa ninka hor imaaday reerahan wax diidana markaas uu ku yiraahdo awrta xagga wada nabiga ku xusaa xaajiru yiri nabiga ku xusaa markaas lagu yiri marka maxaa daliil xadiidkaas xadiid hebel daliil markaas yiri xadiidka waa daciif waxba kuma jira ayaa daciif ka dhigo yiri Sheekh Albani daciif ka dhigo yiri xadiidkaas sahihul jaami'a kuma jira markaas yiri minu Albani daciif kaaga dhigay anina calim hadiya saxiix iga dhigay sawa laba hogaamiyo balad anina calim mahdi saxiix iga dhigu yiri hadu adiga marka rasuulkeena salaatu rabbi wa salaamu alayhi saxaabiga liira Suhayb ar-Rumi ayaa ka soo tagay Makka markuu Makka ka soo tagay yaa waxa la soo daba dhigay rag si walba waa la yeelay si walba oo ninka lagu waxa weeyo looga mancin karo inuu rasuulkeena u tago salaatu rabbi salaam alayhi wa sallam habeenka dambe ragii ilaalinayo aha adoomada aha yaa wuxuu sameeyay ninkii saxaabiga ahaa inuu habeenka u babaxo banaanka u babaxo oo wax masquul aadaha iska dhigo markaas waxay dhaheen warheed ilaahiyada ba caloosha ka qabtay ninka uu qarsbaxayaa u kaadiyo isla habeenku waa soo dhuntay dhaxda markuu soo marhay yaa ka daba yimaadeen leebkii baa intuu la baxay buu ku yiri anigu waa taqaanaan buu Suhayb ar-Rumi waa hadii aan leebkan tuurana mid idinka in kamid agafi maay haleega haro markaas ay waxba kaama rabne maalkaada nasi maalka meesha ku jira hadaa in siiyo meedeynaysa hawa indeynay waa faraanka qaadayna bay sidii buu ku soo baxsaday rasuulku yimid salaatu rabbi salaamu alayhi rasuulku markuu sida ugu yimid rabi hal bee'u asagoo leebu yimid cid u warantay mal markaas uu rasuulka Allah cid iga soo reeyay malaha jibriil mooga cid kale ku warantay inaysan jirin waa oga balha soo gacantiisa rasuulkan ugu difaacay salaatu rabbi wa salaamu alayhi gacanti baa shalal noqotay say saxaabada u difaacayeen rasuulka naf iyo maal bay ku difaaceen annagana xoolo intaan qalna iskugu yeerayna siiro markaas aan leenahay waan siireynayna rasuulka tilmaamihiisa ka sheekaynayna inoo kaalay ragna naftooda u waayeen rag baa naftooda u waay oo naftoodii rasuulka difaacay salaatu rabbi wa salaamu alayhi gawar baa abaheed la dilo walaalaheed la dilay ehelkeedo dhan la laay markaas ay rasuulka almanooli bas wax kale ma jiraan bildir wax xaaladda kale iska caadi marka ninka kule rasuulka ma loo dibaaldega xilligiisa gaalaaba laga celin hay diinta oo la lahaa bal diinta meel hagaado diinta naf iyo dhiig baa lagu difaacay asxaabta nin gurigiisa ku dhinta waa yaryahay nin walba asagoo diinta difaacayo oo meel ka gaarsiila rasuulkeena salaatu rabbi wa salaamu alayhi markii la oofsaday Sayyid Umar taqaaniin oo rasuulku yiri haduu Sayyid Umar wada qaada sheedanka wadada kale u qaadaya wuxuu yiri car yaa dhaw dhintay car yaa ku hadli kar culimadu waxay dhahan dadka jalaal iyo jamaal baa ku kala badan ninka jalaalka ku badan yahay oo adeega ku badan yahay sida culimadeena qaar ka muuqato sida Sayyid Suleymaan kale iyo waxa weeye Abdullah Qudubi oo kale rag waaweyn ka muuqato waxa weeye seeftooda banaanka taala ragna jamaalka ku badano si walba waxay maslaxa iyo khibrad bay rabaa in wax ku xaliyaan Sayyid Umar Sayyid wala sabaxu yiri ariyada sida Abu Bakr Sadiq baa ka cali wuxuu yiri sida ma ninka Nabi Maxamed aabudu hayna Maxamed waa dhintay salaatu rabbi salaamu alayhi
ninka ilaahay caabudahayn ilaahay waa baaqi inta marka laga soo haray Sayyid Abu Bakr Sadiq naftirkiisa muxuu sameeyay shay walba oo saacada iyo rasuulku wuxuu sameeyay salawaatu rabbi salaamu alayhi baraka looga dhaxarkahay baraka uu sameyn jiray ciidanka u horeeyay oo Usaama u wada waxay dhaheen ciidanka Yarceli xoogaho Musaylama xoogo nagu soo yar badan ma yiri ha baxo ciidanka siisa ku bax baraka uga dhaxark zakada xoogo ma ka yar khafiifisa dadka way maya hal aysan qol soo qol lagu wada maha intay diida hayaan lagama yaabo yir inaan nimanka ayaga ka har hayaal yir waa lagu raac Abdullah ibn Umar meesha rasuulka sallallahu alayhi wasallam usaa ugu laxday oo ka yar san wax yar usaa ka yar uu ka dhigi jir maxaa rasuulka Ilaahay baan arkay wax loo lijeedo ma taqaanaado rasuulkeena salawaatu rabbi salaamu alayhi mahabbadiisa iyo jaceelkiisa saxaabada naf iyo maal bay u hureen wax walbay u hureen ذكر رسولك ومن صلوات ربي السلام عليه جيل كان نجا دمبه وحيو أركهيان إن أبياشنا ده هي بيش مولد مركل لجاره هي ويسكو إيمان جيران رسولك كشيء كين جيران رسولك أمان جيران الله رسولك صلوات ربي السلام عليه سيردي سي أخرين جيران حوالها لقل جيران رسولك مصدق الله بحنا ما تذكر مسلمين تولسكوا إمادة ما يسكوا إمادة يالو إكرام هي رسولك مال او فديي لغuma baahan meel siiradiisa lagu sheegana lagu baahan maayo salawaatu rabbi wa salaamu alayhi marka intaas aan ku gabagabeynaa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh